فرانس إنجانو عدو أندين وايد أهن مبلها. So he's full of shit there. صوبت أنين كان دجاليها كستا أم قف كستا أو دجال ذي صدعوا أم تاريخ ذي صدق يستو وهو سكتش علاني. بس مرك أندين وايد اعتماده وحا أكاه الله يكليه حميه يسا يسوع مر بسميه يسا تماما ما أركز. I don't think about Francis that much. حتى ترتن كيس دجال وجوهري بي إف إل وكجلي وحا أكاه هاي وح الله يابدون. Because they signed a shitty contract. With a guy that doesn't deliver any number. I don't know if Cristiano Ronaldo ha aya kamid aha ragi garab ka siiyay France gaano inuu guushiisa ugu horeeyay ka soo hoyo dhanka BFL. Reach top level. Soo kale ayadan waxa aad loo hadalhayay UFC oo ugu dambeyn heshay hormuudka jiilka cusub ee UFC ka dagaalami doona. Newscast aad ku xiisaha badan ayaan maqaalkii maanta idin kula wadaagay ila socod dhamaad muqaalka. Hanila muqaalka share gareys like tan oo muhiim. aan ku bilaabay ninka France gaano aha oo markii ugu horeeyay iska dagaalamay BFL waxa uu ka soo hoyay guul la taaban karayo wuxuuna la dagaalamay miisaanka culus saaxada BFL oo wali uu kula dagaalamay MMA ninka lagu magacaabo Renan Ferrari Brazilian kan gaajada ah joogiisana aan xitaa u soo dhoweyn ninka France gaano ah haddana sa ay tahay xajmi weyn kaliya wax ma soo kordhiyay France gaano tababushay badan iyo training badan uu sameeyay xitaa muqaal laga soo diyaariyay behind the scenes waxa ay noqdeen kuwa heat ah isla mar ahaantaan waxay u sahashay ninkan inuu helo tactics-kadii ama farsamooyinkii uu kaga guuleysan lahaa Renan Ferrari ugu dambeeyna waa uu ka guuleystay waanu aragnay laakiin hadalada hadii soo tarmay iyo muqaal shalay uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ninkan France Ngannou waxa uu soo shaaciyay Cristiano Ronaldo inuu koob ka ahaa cid garabka siisay waliba Cristiano Ronaldo isaga isxilqaamay wuxuuna ku doortay France Ngannou wax kale ma aha taariikh ahaan Ronaldo waxa uu taagan yahay ninkan waa isshabahna noloshiidii wixii aan soo maray dhibaato iyo mushkilo iyo rafaad waxaan soo marayba isna sidoo kale waa uu la soo maray Ronaldo sida la ogyahay noloshiisi yaraantiis waxa uu ahaa qof dhulka xaqo iska darbi jiif aan waxba dhaamin hooyadiisa abiis aan waxba haysan nolol ciriiri ah aad u daran ayuu soo maray waana sida dadka inta badan ay soo maraan markay noqonayaan elite France gaano sidoo kale nolosha reerkiisa waxa iska ahayn dad danyara tuulo iska degan waa uu soo haajiray waxa uu soo maray badda aragti u soo jiiray ilaa markii dambe uu France imaado oo Europe soo galo oo la xiray xitaa Spain lagu xiray haddana markuu France imaaday kadib u talaabo Mareykanka hadeerna noqday ninkan dunida dhan sheekadiisa isaa u hayso hadaba saas ayaan ku doortay ayuu taagan yahay ninkan ah Cristiano Ronaldo wuxuuna dhahay heel iyo ho waxay aan awoodaba ninkan waa ku garabsiinaya xitaa goobaha training-ka uu ninkan ku qaadanayay France gaano ah waxa mar walba ka soo muuqanaya ninkan ah Cristiano Ronaldo iyo wiilkiisa junior Cristiano Ronaldo Ronaldo waa nin elite marka halkan kale la joogo waa rag yaqaan waana nin garanaya ninka ku habboon in garab la siiyo in ninka laga weecdo waana nin garanayo cidda u baahan inuu isaga garab istaago oo waliba uu ka yeel inuu meel sare gaaro ninkan waxaaba ka sii fajiciyay France gaano ah markii ugu horeeyay isaga Ronaldo ay kulmayeen wuxuu dhahay France gaano ayaa ka sheekeynay wuxuu dhahay Ronaldo wuxuu ugu yiri aniga iyo xaaskayga caruurtaydaba tartan aad dagaalanto aanan daawan mala yaani taageero lambar 1 waan ku ahay ayuu taageen ugu dambeyntii waxaanu aragnay inuu kala shaqeeyo guushii ugu horeeyay ka soo gaaray BFL taa marka laga soo tago ninkii Dan White ahaa ayaa isna kamid ah dadka ugu badan ee cadawsanayo ninkan France Ngannou oo misra aan bal la tusi karin maadaama deen ninkan France Ngannou ah uu go'aansaday inuu UFC iskaga soo tago UFC da ayaga ayaa markii hore dadka baacin jiray sida ugu badan laakiin ninkan intuu ku sheenay ku kaabakaabey waliba iyagoo barayo ayuu albaabada ka xidhay oo dhan ugu kala wada go'aankii uu qaatay maanta uu ku faa'iiday boxing-ka lacagaha aragta ayuu ka helay UFC-da wixii uu ka heli jiray taban laabkeeda ayuu helaya oo xitaa waxa uu taageeray France Ngannou waanba idin ka raystayo intii aad isiinayseen iyo intii aad iga qiyaantay marka la isku dardaro gabi ahaanteeda waxay ii gaadhaysaa lacag ka badan intii aad isiin jirteen taban laabkeeda hadaba arinkan Dana White waxa uu ka yidhi isagoo mar wareysi la wareysanayay dhacdadii 308 kadib mid ka mid ah wariyaashi wax wareysanaya ayaa waxa uu weydiiyey France Ngannou oo ka hadlay UFC-da wuxuu soo dhahay aniga UFC-da waxba iima isa qaban iska bada inay wax ii qabatee dagaaladii u dambeeyay aan la dagaalamay Steve Miocic iyo ninka serial gaane ah lacagihii ii ballan qaadan xitaa imeys oofin saadarteed wuxuu dhahay hadeer lacag ka badan ayaa UFC-da sameynaya hadalkaas ninkan Dana White oo markii horeba arag ahaan aan arki jirin France Ngannou markii hadalka uu maqlay intuu isgalay gabi ahaantiisa wajigiisa intuu isbedelay ayaa waxa uu ka yiri ninkaas inaan shuraaka ama aan la galo ama haddii kadib xitaa hadalkiisa aan soo qaado ila ma aha oo wuxuu taagan yahay faldhicin ma xaraam ba ma xalaal ba laysma weydiiyey xitaa shigshigiisa xun ninkan halkaas uu iga taagan yahay waliba wuxuu dhahay ninkan isaga oo la dagaalami karaya John Jones isaga ayaa cararay oo doortay inuu carar cararkaas uu buuna waligii ku jiray wuxuu dhahay markii ugu horeysay oo aan arkay real face-kiisa ama face-kiisa dhabta ah waxaan go'aan ku gaaray ninkan inaysan wada shaqeyn damay naga dhaxeyn hadii dadka u maleeynaan u dhahay inaan markuu iga tagay aan habeena badan seexan si istareex ayaan u seexdaa ha ogaadaan oo ninkan marna walwal iguma hayo tagidiisa joogadiisa aflagaadada ay afxumada xitaa marka laga soo tagay ee quursiga
waxa la weydiiyay isaga John Jones iyo Francis Ngannou dagaalkooda inuu promotion u sameyn doono kaas ii cid uu wato wuxuu dhahay laga ma yaabo inaan promotion u sameeyo hadii dad wax u tarayo BFL oo lacagaha aragta ku bixisay ayuu dagaalkiisa soo celinna contender series ka aanan ugu qabtay lacagay soo xareeyeen ayaaba ka badan inta isagu soo xareey aniga hadaan markii hore u maleeyneysan inaan ka gubanayo ninkan guuldaradiisa wixiisa BFL ayada hadda ka gubanaysan ninkan joogida uu joogo qasaare mooyaan wax faa'iido uma hayo cid lacagta isiinayeen lacagaha badan ku bixineen maba aha xitaa nin dagaalkiisa u gabmay marka nin qasaare u jooga aniga laga ma yaabo inaan wax promotion u sameeyo xitaa aragiisa maraw Dana White adoo aan ka ahayn Francis Ngannou maba laba idinkuna waxa ka dhacday soo kale iyadoo ugu dambeeyay UFC di waxay heshay dagaalyahan jiilka hadda soo socda hormuud u noqon doona cid kale ma hawaana Ilia Topuria hadal hintiisan ayaa baraha bulshada ku badan news kastood akhrisay isaga headline waa dhanka UFC da ama MMA oo dhanba isku soo qabo guud ahaan ninkan dhacday UFC 308 waxa uu dhigtay taariikh dagaalyahan badan ee isaga riyoodan laakiin aanu sameyn karin rag badan oo kamid ah Conor McGregor Dustin Poirier iyo rag kale oo ku cadaaya oo UFC da ka dagaalamo taariikhda aragtana ka dhigtay wixii awoodi kari waayeen ayuu daqiiqado kooban gudahood ku sameey waana Max Holloway dhufashadii uu ku dhuftay iyo sidoo uga gagabsiiyay ogana suuxiyay guushana ogola wareegay sunkiisana uga difaacday ayaa noqotay mid hadalaynteeda hadda baraha bulshada ku badan oo waxa la isleeyahay ninkan waa nin halis ah jiilka dambe soo socdana hormuud buu noqon doonaa sababtoo waa nin hadalkiisa iyo ficilkiisa ay wada socdaan wuxuu dhahana ka dhabay waa ninka kaliya abi taariikhda UFC laga hayo qaabku u dilay inta qofka oga sheekeyo hadana isla markaa ay soo wada galaan saaxada dagaal isla sidaas oo kala sameeyay marka ninkan waa nin lagu tashanayo waana nin hadda ka dib UFC da ay dhoodhooran doonto sababtoo hal sano gudaheed miisaanka hadduu ka dagaalamo oo featherweight ka ah oo sunkiisana uu haysto labadii dagaalyahan ugu halista badnaa waana Marcus Holloway iyo Alexander Volkanovski hal mar ayuu dhulka la jaray hadaba ninkan maanu ahayn nin qatar badan UFC da hadduu promotion mu sameyn doonta oo ilaa ii miisaanku doono hadii uu rabo ma la geyn doona bal aad maxay kula tahay cunugan hankiisana waa mid aad iyo aad u wanaagsan ani ahaantay xitaa waxay la muuqato ninkan inuu elite fighter yahay haddeer inkastoo da'diisu yar tahay 27 jir yahay wax badan u dhimay yihiin ilaa halka hadda ay la soo gaadho aad baan kaaga mid cilmiye daawashada muuqaalkani inta muuqaalka lagu ruux baan kaga kulmay hadalkayga fi amaanillah.